waxaan ku mataalo oo jiro ah waa waay waxaan dhahaa mararka qaar waxaan dhahaa fooshabo waa ka daran yahay kanaa ka daranbo kaas foosh cunuga absuguusaa maho kan maxaa suguusaa warahmatullahi wabarakatuh waadin salaam dhammaan asxaabteeda meel walba adduunka aad joogtiin ii soo dhawaada waa walaashin aadna channelka naga daawanaysiinu waa aadna heena alxamdulilah wixii la sheegi dambi waaye marka shalay waataa cirbadii aan soo qaatay oo koronaha ahaay marka saa dadka ay sheegayeenne dad badanaa waxay dhaheen aduu markaas xanuunka ka kacday ma la rabina isturtid marka horta alxamdulillah xal xoogaa waasee waa fiicnaay marka imaaday ani hor ma ka cabin bana doolka I think waxaan umaleynaa in oo dhibaatada kaas uu yahay waxaa lii dhahay markiina waxaa lii dhahay bana dool cun hooy waa iska ogtay intay ilmaha daba carareyso ya waa iska iloobay bana dool ma cunin marka waxoogaa waxay isu qabatay qandho iyo xanuun gacanta ah markaas ku carar bandoolkiya ku carar markaa bandool ka cabay videoga sawir waxa ku gacanta ee lagu qabahay aku duubayaa markaa bandool ka cabay xoogaa iska fiifiyanaa and then gabar walaashay isoo gashay oo dhisay adnay haye ma ku bandool waxay isoo dirtay kaniini oo baristamool kaana fiican baristamool ka cad maku khando ku qabanaa waa ku jirnay adagan kuwaad ku jirnay kan lamaada ku jirnay waxaa dhahay wallahi meel fiicana bi isoo baxdiyay hadba ani waa dareem wayaa mugu waan dhahay waxa isoo ahaay ma ogaayee dhaada geedka suxnuun badiyahay ee baristamool kaan raasi bir insha allah hana khabaysanin ee dhaada soo maanta waa la soo kacayee gacanta kaligeeda ku dhahay gacanta kaligeed foorna ka shidan foorna gabadha shal aan iyadaysa soo qaadana gabadhii naadiya gabadhii waxa waa naadii samideed waaya samideed isla soo qaadana shalay walaahi joogjoog waay maasha allah way fiican tahay wax dhib ma ahaay tirmugu adnaayay adi kasta wax waay khandadii oo labadii beri ku haysa maxaa lahay dadka labay u kala baxayeen dad markaas khandahay isturi iyo khandaday dad oo madhabeen ugu dambeysa ani khando mi ihaanin sagaalka bisha cudurka iigu bilaawday wuxuu iga joogsaday adi ilaa iyo toban iyo shan toban ilaa sacmo oo kisto adi marba xaaladii way sii fiicnaa hayse intaa wixii ciidda ka dambeeyey alxamdulillah ana waa fiicnaa dadka ugu horreeyay qof ugu horreeyay uu suurita ahay marka alxamdulillah maanta mugu isoo taceeyaa isu dacay xaalada xawaay mtiyaan ani waxa waay waxyar hadaa dareem inika idin soo roora idin dhahaa asxaabtay ducadi mugo isoo kaalmeeyahe aan dhahaa marka hadda waxaa dareemooyaa khandho yar inay ahaaso gacantan i xanuunooso marka waxaa rabaa meeshaan inaa oo talo yar asxaabta hadda maanta ereer maleysi waxaa la dhahay gabar oo khandho haysay maxaa isturtiyaa la dhahay sida ani oo gudoomiyaha garuubka oo igu soo gaaray gudoomiyaha sheegaay marka ka digtoonaada qof khandahay istuur khandahay ha khanda oo khanda dareemay ay isturay marka inaku khanda ni hay ama corona hor idinku ku dhacay ha isturina anna waxa isdhahay iyo hooya tahay ya wax walba kula gudbuna caruurta u keenaysay ka digtoonaaw waxaaniiti isdhahay istuur isdhahaynfaandin marka waxaana broses uu ahaay alxamdulillah broses uu ahaay maleysi kheyr ilaha siiye cerbada iidaa waxaa ku dhiibeysay fri ku dhiibeysay soo meelaa laiska diiwaangelinaayay isdiiwaangelintii meeshii ka diiwaan gashtay sidii igu soo baxay waqtigaaseeti ana waqtii markuu iisoo baxayna ma diidinbo alxamdulillah waa aastin faandin madax adeeg sidii aa kusoo qaatay marka maasha allah cerbadana qofba sii u ahaay qofba sii uu soo baxaayay ani waxaa isoo baxday cerbada maraykanka oo us a-ga waaye ay dhaheen alxamdulillah dadaa cerbad jeenaha soo baxaaya dadna waxaa usoo baxay cerbada oo maxaa waaye kii ingiriiska alxamdulillah ani waxaa soo helay cerbadii oo maraykanka laakiin hadda bishaa markuu dhawaado waxay ka dhigaayaan
maxay ka dhigayaan meel walba keenayaan qof walba inuu isturi karo ay ka dhigayaan qof walba kuu rabo. Laakiin hadda waxay dhaheen anagaa dhiibeenay dhaheen wili gadashaal wili ma gaara iyagaa dhiibooy maleysiya dhiibooso. Marka alxamdulillah waraa hadda marka hadlo waxaa dareem wayaa inaas fiicanaya dareem wayaa inaa idinla sheekeysi wayaa. Marka maanta dhaxan yarna way ihaysaa xanuun gacanta wuu ihayaa xanana way ihaysaa alxamdulillah. Banadoolaa cabo wayaan faanti ekstara banadoolaa cabe walaashii kan ay isoo dirtay kaniiniga barastamoolka ay isoo dirtay waan waaye. Marka banadoolkaas aan cabooya alxamdulillah. Asxaabta iigana waxaan leeyahay haddii ay khandan tahay ama aad hore jiri kuu hayay maguu haddaa u adkeysanaysid waa ka khanda khanda ku qabanee aslan walaa dadna waxaa la dhahay iyagoo khandaheen waxna ku dhicin haddii isturaan dadna tabartay ku xiran tahay dadna way ku jirinayaan dadna way ku caafimaadayaan. Marka ani maguu taladaasaan dhiibaaye anaa degdegiye markuu inagana ha ku degdegina oo ka fiiriya aan dhahaa walaa hadda dadna waxaa arqaali sheegay iyagoo caadi ah oo iska tageen oo ku khandhan oo khanda ku qabatay iyo dadna oo walaa jini ka fiyo dadna koome galeen walaa dadna way ku dhinteen alshiil wayaa walaa rumiyaa beemiyaa muu. Marka ilaahay waxaan manoo keenee anigi waxaan dhahay si keen ani waxaan dhahay waa istura inta dhig xag dhig dhig meeh dhigaa ani waa istura aan dhahin faanti shal dhan saxaafatu dhahay xataa meeqo mar aan dhahnay caadi waan caadi miyaa isturi karaa waa jiridi ani caadi waaye hadda maa khandha ku hayaa shale maa khandha ku haysi maya istamaan kor ma aheenoo haa caadi waa isturi kartaa caadi waaye caadi waaye caadi waaye caadigaag arki wallaahi billaahi corona soo xasuusta wallaahi coronaha jiradiisa wax aa ku mataal waa waaye wallaahi asxaabay ma ila aragteen waxaan ku mataal oo jiro eh waa waaye waxaan dhahaa mararka qaar waxaan dhahaaba fooshabo waa ka daran yahay kanaa ka daranbo kaas foosh cunuga sugoosaa maho kan maxaa sugoosaa wax aa sugoosid khanda leh kor xanuun leh xawadka madaxa maxaa waaye subxaanallah waxaan ku mataal baa waaye neefka uu dhegeysa wadna ku boodboodaya wadnaha ku boodbooda ku xanuuna wadna ku boodboodaya subxaanallah dadna ku dhimanayaan war waxaan dhahay cudurkan waa ka daran yahayaan dhahay fool cunugaa bisuguusaa foole laakiin kan waa ka daran yahayaan dhahay fool shab waa ka daran yahay subxaanallah. Marka insha allah asxaabtii waa kahay kastoo wajacaasaa dareemay waani soo cararay haddana waxaa dareemayaa waxoogaa lamaxa bandoola cabinoo hadda waxaa dareemayaana waxoogaa khandadii tartiib tartiib ii deynayso subxaanallah khandaa biqabatay bicanasug asxaabtoo cararaaya cabadanaya ku waabariisa ninkan yaa hase iigu soo duceeyaan waxwaaye lugeega ku aadiye ilaahay wax xun iigama tuso insha allah wajacaasaan dareemay khandadaas iyo xanuunkaasiiti aan dareemay wallaahi dadka dibidda waxaa dhibayaa walaalyaalo maxaa waaye kan xanuun waaye bee cerbid allahu akbar alii dhahay xanuun waaye le maa dhahdaa kan koowaad daa ku jirina kan lamaada ku jirina aa ku tacbaani waa mantagi subxaanallah kan lamaadna waa si ballansanahayeede kan lamaadna waxaan ka cabsaa anina laalaabmo anu isku laalaabmo ilaahay ma ii kasee mako isoo dacaye kan lamaad laasim waa inaa qaato hadana kan koowaad waa khaatiye kan lamaadna iska qaato mako mako isoo dacayaan laalaabmi meeshaaniti insha allah ilaahay khayr ku maqane bal waa kaay insha allah taladaasaa idiin waday khandhadaasaa dareemay haddii korkaaga uu ku jiro oo xanuun ku jira hor aa u xanuunsatay bal insha allah ha aadinoo waa kaay isuga labadoo bir iska suga ani ilan waa xoogaa difaacna ma haysani maho labadaana iska beriya iska xanuunsana oo dhulka idhigaya yaa wejiga iska arkuusan wallaahi korka dhan waa dumiya ku dhawaa dusi ana dhan laakiin wejigaanihiti wejigeega waxwaaye waxawaaye wejigeega ma aragtay ani waxaaba iska ahaybo dadka wejiga oo kanaax mafahantin wejiga le ka fiicanaa macnaha wejiga le kanaaxaabo haddii oo caato iyo haddii kaleba wejigeega maasha allah yaa wa iska tuuran yahay mafahantin. Marka insha allah walaalahey
أنت سأدين سوشي جاي بل تعدى بيسو قالني غيري عاف ماذا إذين دافع قعنتو إحنون تقعنت كلاكو هايا لكن قعنتا هو وحكو غوي أبو على الدون قد هاي عادي ما إن شاء الله see you here next video إيانو عاف ما تخاو غيري عاف ما